muqdisho iyo magaalooyinka dalka waxaa si dardar leh uga soconaya doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya inkastoo cabashooyin iyo tabasho ay qabaan beelaha qaar qaarkoodna ay sheegeen in la duusiyay kuraastooda oo dana gaar ah looga faa'iideystay doorashadan ayaa si lixaad leh uga duwan doorashadii hore marka loo eego dhanka daahfurnaan la'aanta iyo boobka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya hase ahaatee dhammaadka sanadkii tagay ee 2021 golaha wadatashiga qaran ee uu garwadeenku ka yahay maxamed xuseen rooble isla gorfeeyeen dedejinta doorashada golaha shacabka walow indhaha ay ka daboosheen daahfurnaan la'aanta iyo in loo qabto cidda markaasi cabashada ka qabto kuraasta waxaa dhisan guddiga khilaafaadka ilaa iyo haatan ma jirto tabasho ay qabteen marka laga reebo in dadka tabashooyinka ka qaba boobka lagu hayo kuraasta ay warbaahinta ka mariyaan tabashadooda islamarkaana aysan jirin cid dheg jalaq u siisa dadkaasi cabashada ay ka qabaan kuraastooda ay si indha la'aanta ah ay u boobayaan madaxda dowlad goboleedyada walow mararka qaar lagu eedeynayo in ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble isagana uu hormuudka koowaad noqday mas-uuliyiinta boobka qaaban ku haya kuraasta golaha shacabka gaar ahaan kuraasta Soomaaliland oo uu isagu gacanta ku hayo marka loo eego maamulidda kuraastaasi kasoo galaya gobollada waqooyi ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya su-aasha ah cidda qaadaysa mas-uuliyadda boobka indha la'aanta ah lagu hayo kuraasta qaar ee beelaha taala magaalooyinka qaar ee dalka marka loo eego Jubbaland doorashadii ka dhacday dadka qaar ayaa dhaliilo xoogan ka muujiyay iyagoo sheegay in doorashadaasi ay tahay mid aan geed lagu soo gamban boobkeeda sidoo kale Puntland doorashada ka dhacday ayaa dhaliil xoogan laga muujiyay si gaar ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake oo si aad u dhaliilay doorashadaasi qaabka ay ku bilaabatay ma jirta ilaa iyo haatan qalalaase ka dhashay doorashada marka laga reebo cabashooyinka ay sida joogtada ah warbaahinta u mariyaan beelaha tabashooyinka xoogan ka qaba doorashooyinka ka socda magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaana dhowaan la filayaa in si rasmi ah ay uga bilaabato doorashada golaha shacabka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle isku soo wada duubo magaalooyinka dalka ayaa la filayaa in doorashooyinka ay ku soo gabagabeeyaan muddada bilka ka yar ee u harsan marka loo eego xilligii loo qabtay doorashada oo qayb ka mid ah ay baxday lana filayo in dhammaadka bisha soo aadan ee February la soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka wixii intaa ka dambeeyana la gudagalo doorashada guddoonka golaha shacabka aqalka sare iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed wararka Somali People TV Muqdisho.